Gashada Salaad Ciid ayaa lagu oogay garoonka kubadda cagta Miraa Awaare, taas oo ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Anas Yahya, madaxweynaha Puntland, goleyaasha kala duwan ee dowladda sida xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka iyo saraadiin ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe kula tukaday Salaad Ciidda. Mas-uuliyiintii madasha ka hadashay ayaa ka hadlay roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'a Puntland iyagoo geystay khasaare aad u weyn, halkaas oo ay kala xiran tahay waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa shacabka ku dhaqan Puntland faray inay ka qayb qaataan dhismaha waddadaas, halka wasiirka cadaaladda Puntland ayaa aad ugu dheeraaday, sidoo kalena waxa uu sheegay in la iscafiyo. Waxaa loo baahan yahay, waan rafarayaa dadka Islaamka ah oo ama madasha jooga ama ka maqan ama reer Puntland oo golaha jooga oo waxgarad siyaasadeed iyo waxaa dhibku ku dhacday waa dalkii, waa halbowlihii, waa dadkii, waa duunyadii. Waa qaylo war ma kama tulmaan. Waxaa loo baahan yahay reer Puntland ama Islaamka kale kaalinta uu ka qaadan karo waa meesheeda, laakiin reer Puntland oo rag iyo dumarba leh, oo shibil iyo dilweyne leh, yaa qof waliba inuu u kaco waxa yaal. Barwaaqada Ilaahay na siiya ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin hal aayad baan rabaa inaan noo sheego. Waa inaynu ogaano wax kasta oo ina ku dhaca xanuun, shirro, abaar, hoog iyo ba, colaad, Ilaahayna kuma dulmiin. Waa waxaan inagu ka sugannay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Qof walooba xaf cafiya masaamax haddii Alla. Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa hambalyo u diray shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Ciidatan ciideeda kale in ilaahayna gaadhsiiyo ayaan ku ducaynayaa ilaahay inaan ka baryayn in muslimiinta oo dhan Soomaalida, gaar ahaan reer Puntland, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, hambalyo ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu ina gaadhsiiyo sanadkan sanadkiisa, aynu bashbash iyo barwaaqo ku ciid. Waxay dhibaatooyinka ina gaadhay mid naf iyo maalba leh ayay ahayd. Sidii la sheegay, waanu dowladdu waa waddaa hawsheedii inta ku dhimatay, waxaanu tacsi baanu u diraynaa oo u tacsiyaynaynaa samir iyo iimaan. Ilaahay ha ka siiyo dadka. Xagga waddooyinka waad la socotaan, sidii culimada iyo cid walba iga horreysa ay u sheegtay, waddooyinku waa kala xidhan yihiin. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa hambalyo u diray ciidamo dhowaan ka soo goostay Somaliland, kuwaasoo ku sugnaa gobolka Sanaag. Ciidamadii halkaas reer Sanaag guusha soo hooyay, hambalyo baan leeyahay, ciid wanaagsan. Waxaana sidoo kale madaxweynaha ayaa carabka ku dhuftay inaysan nabad dhacayn inta uu maqan yahay gobolka Sool. Waa sida uu hadalka u dhigaye: xuduudaha dhulkeenni waa la haystaa, Sanaag baa u dambeysay, waa taal la soo galay, Sool baa ka horreysay, iyo isagoo halkaa jooga Muuse Biixi wuxuu leeyahay nabadgelyo baan rabaa, nabad baan qaata. Taas waxaan qabaa anigu. Reer Barigu waxay dhahaan aa la tahay inta uu ku jiro dalkeenna oo Puntland dalkeeda ku jiro, aa la tahay baan leeyahay. Ma dhacayso nabadi, mana suurtoobayso. Waxaanu leenahay xuduuddaadii tag haddaad nabad doonayso. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Hoonkeebal, Garowe. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.